dawada la qaybtiro qaybtiro wad wararkii warbixinayna adbaasiyada waa June 19 2019 waa markii barnaamijkan ee falqaynta dunida waa arbaca jimcahaana adii ilaahayd madawasho qimaale waxa ka soo qayb qaadan doontaan xaaladda caalamka islaam iyo siyaasadaha dunida caalamka islaamka xasaradda haday tahay ka taagan hal maamul xumada iyo go'aamada adag haday tahay iyo waliba inagoo haday tahay Soomaaliya inaan meelba ka tagi doonin isla markaana idin dhaxgey doono siyaasadaha iyo qaababka dunida kale u dhaqantaa iyo siyaabaha dalalka caalamka islaam iyo hoggaamiyashadu ay hata xaalkan ayeen baynu dawasho qiimaha leh aynu ku falanqeytoona maadaama aynu jecelahay in hurfada media ay tahay warbaahin markaasi xoog saarta wax kasta oo dana oo inagu markaasi aan dareemayne qaybtan labaad aan ku bilaabay isla markaana anigu horaysiiyo wararka walaal dhinaca cadaalmaasiyadda ee xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay dalalka Russia iyo Turkiga inay xasiliyaan dalka Suuriya oo ayagu ay damaanad qaateen isla markaana ay horay u sheegeen inay tuurta u riteen xaaladda dalkaasi xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in dagaalada culculus ee halkaas ka soconaya yihiin koobaca asaga ku beeray wuxuu yiri waxaan haystaa ayuu yiri walaal xoogan oo ku saabsan ayuu yiri xaaladda ka sii daraysa ee gobolka Idlib iyo dagaalka culculus ee halkaas ka soconaya gaar ahaan yuri xaaladda dadka markaasi ku hawlan ama dhinacyada ama atoorayaasha ku hawlan ayuri inay la ku yeeshaan dagaalka halkaas ka soconaya wuxuu yiri dagaalku xataa hadii uu ka dhanyahay ayuri kooxa wax qarbuda argagixisada wuxuu u baahan yahay ayuri in la ilaaliyo shuruucda caalamiga ah international humanitarian right loo yaqaan sharciga caalamiga ah dhinaca xuquuqul insaanka iyo kan kale markaasi in aan dadka lagu tacadiin waxa uu sheegay in golaha amniga qaramada midoobay uu isugu yeeray in uu markaasi shir albaabada loo xiray ay uga waraan xaalad dalka Suuriya inkastoo aan la rajaynaynin ama aan laga qabo rajo eber ah in halkaas uu ka soo baxo qaraar ka dhana dawladda dalkaasi Suuriya maadaama codka diimada qayaxan uu la garab taagan yahay dalka Russia ayaa waxa uu sheegay in Turkiga iyo dalka Russia ay adeegsadaan galaangalka ay ku leeyihiin labada dhinac ee goobta isku haya oo qolba qolo taageerto iyaguna ay yihiin dalal siyaasadahan isku dhow lagana rabo ay yiraahdeen xaaladda dajan gobolka la yiraahdo Hama ayaa la sheegay in ay dagaal culus ka soconayaan iyadoo la sheegay in Idlib iyo Hama iyo deegaanadaas oo dhan ay yihiin kuwo dagaalka soconaya yihiin kuwo xirxira si kastaba ha noqotee dagaalka dhigmeedka 7 jirsaday ee dalkaasi ayaa waxaa ka sii daray kadib markii ciidamada Russia ay fargeliyeen isla markaana ay xagga cirk iyo dhinaca tababarada ay ka taageereen dawladda dalkaasi Suuriya oo u muuqata iyadoo kuwo aan markaasi ka jaxanjaxaynin inay gacan bira kaga hortagto dadka ay diidan yihiin dalka Kenya waxaa la ogaaday inay qudareen soo haatan in ay qaramada midoobay ama golaha amniga qaramada midoobay ay ayagu xal u raadiyaan khilaafaadka u dhaxeeya ay yiraahdeen Soomaaliya iyo Kenya arintan ayay sheegeen in ay noqon doonto arrin ku baahda gobolka oo dhan hadii aan Kenya iyo Soomaaliya arintooda la soo kala gaarin wasiirada arrimaha dibadda dalkaasi Kenya Monica Chuma ayaa waxa ay sheegtay in xogayaha guud ee qaramada midoobay ay ogeysiiyeen in ay muhiim tahay in arinta gobolka ee ku saabsan xadka ayay tirbada ee Kenya iyo Soomaaliya ku muransan yihiin ay tahay ay yiraahdeen wax ay u baahan in laga soo gaaro hadii kale ay dalal badan saameyn doonto warbaahinta dalka Kenya oo iyagu aan fariisan goor iyo habeen ayaa toddobaadkan dib u bilaabay maalintii Isniinta hay'ad qoraalada ay qorayaan ee ku saabsan in ay soo noolayaan xisada ayagoo shaki xoogan ka muujinaya sida ay u noqon karto ay yiraahdeen maxkamadda cadaaladda maxkamaddu madaxweyne ka yahay Cabdi Qawi Axmed Yuusuf oo ah nin qareen Soomaali ah oo asagu haysta maxkamadda cadaaladda ee la yiraahdo International Court of justice ama maxkamadda cadaaladda ee adduunka waxaana ay sheegeen in ay taasi walaac weyn ay qabaan ay tahay waxay sheegeen in arintan hadii ay Soomaaliya ku guuleysato ay u muuqanayso inay Kenya dhuminayso bad kale oo la sheegay in dalalka Tanzania iyo Kenya ay isqabsan doonaan halka Tanzania iyo Mozambique inay isqabsan doonaan Mozambique iyo South Africa isku dhigi doonaan isla markaana waxay noqon doontaa ayaa la yiraahdaa arin markaasi dhul balaarsa laakiin arintaas weydiinta madaxa weyn hadii ay saa noqotaba oo isaa ay Kenya ay sheegaysay noqoto yaa keenay horta sheekadan dhul iyo bad baa la isku haystaa soo Kenya ma hata keenta soo Kenya ma hata ayadu dibadda Soomaaliya qabqabsatay hadii la is qabsanayo hadii Africa Horn Islands Kenya ayaa sabab u noqonaysa waayo Soomaaliya iyo Kenya meel ay bad isku qabsan ma jirto Soomaaliya baa dhul ka maqayay anaga baa dhul ka maqayay en laakiin nasiib darro siyaasi Soomaali sheeganaya wasiir sheeganaya ayaa yiri oo ogolaado yiri bad baa isku haysanaa oo saxiixay taas ayaaba marka wax kasta isku fuqsatay dawladda qiimaha leh halka dadka la socdaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta cadaalmaasiyadda ee xogayaha arrimaha difaaca dalka Mareykanka ama kusimaha xogayaha difaaca dalka Mareykanka Patrick Shanahan ayaa sheegay inuu shaqada ka tagayo oo asagoo noqonaya markaasi xogayaha labaad ee Mareykanka ah ee waaxda difaaca haysta ee dalka Mareykanka ee ku dhawaaqa inuu shaqada iskaga tagayo kadib markii uu sheegay inay soo foosaartay arrin aad iyo aad u daran oo dhinaca qoyskiisa ah inkastoo
وسن تفاصيل اللي هذا كبح أي وحاء وصاق وري وحوري أرنتي حنون كبنات حالات هيد قيس كي قفصتي مرة وين أي مركز الدواء هذا عرورته إذا استمرك أنا أدب أو مركز فاكتو أي الدواء يدي أندوني يجي ورسانتها بدن إنها بكسيو أي شيء وحاء وشيء إن وأرنتي أقول لي إن وقت في عن وصي قيس كيس سكستوا أنا قطع مدعينا ضلك مريكا أي أسوأنا شيء إنه أقبل إيش عسلا ده مستر شنحان وحونا شيء إن الجوب الدليل دونا أي الحقيقة إذا ما ضل كيس ماك إسبر وأصبح نقطة أنا أيوري نك السياحة يوحد الدفاع عدلك سامريكنك يحقي يا عرماء إذا ما ضل إسكوسي هاي طونا وإحنا عايزين هاي أيوري إن أن تاس أن أقول كلها هاي أيوري إن أن إن أنا المرض ما أنا دب الصون ولاين أيوري سلكي يا دواتوين كي قوس كي قفصي تاسون ورش هذا مر كل خلق جلسي وحنا ندونا إن أن كشقة يا أيوري مدوين بدن إن أن بكسيو أما أن ضيور أو عيادي خري أريد أن أقول شيء إذا نك وحاس كي سيلور شري كامبرلي ayay is qab qabsadeen sanadkii 2019 waxaana la arkay mar sida ay sheegay warbaahinta Washington Post in ay isku gacan qaadeen samarkana ayadoo ay ugu gacan qaaday sanka markii jibisay ayadoo la xiray xaaskiisa sidoo kale ay burbur ku dambeeyay qoyskiisa ka dib is friend ayadoo xaaladooda ay taagneed ilaa 2019 hatan waxa uu doonayaa inuu qoyskiisa waqti siiyo maadaama uu carruurtiisu ay yihiin ko asagu u markaysi caawiyo ama uu oo si kastaba ha noqotee wasu gacan ku hayo si kastaba ha noqotee arinta la kiisa macnaha ku jira ama warbixinta imada ku jirta waxa weey waxa in madaxweynaha dalka Mareykanka uu wasaaradan uu u haysto curaad maadaama uu san haysan ayaa leeyahay cod ku filan oo laga yaabo in lagu ansixiyo ayaa leeyahay marka ay noqoto qof fiican inuu helo wasaaradda difaaca wasiirka hore ee difaaca aad looga jeclaa dalka Mareykanka Jim Mattis ayaa madaxweynaha ayaa isacsiray kadib markii madaxweynuhu uu ku dhiga adeegay inuu arrimaha dalka Iran u daayo oo haatan ay arintu ay weertay in faraha ka baxdo xogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo isaguna waxa uu shir la qaatay golaha difaaca dalka Mareykanka ee gobolka Florida xarunta dhexe ee loo yaqaan US Central Command ayaa waxa ay ku taala gobolka Florida ee dalka Mareykanka kan waa xarunta ciidamada qalabka sida dalkaasi gaar ahaan waaxda ilaalisa bariga dhexe weey xarunta guud ee ciidanka qalabka sida Mareykanka laga maamulo waa Pentagon waa Washington laakiin xaruntan waa xarunta bariga dhexe laga si maamulo ee xaruntan Central Command ama Central Asia saliga la yiraahdo xudeyd ee magaalada Qatar ku yaala laga si maamulo ayaa wuxuu la yeeshay saraakiisha xaaladan indhaheen ee dalkaasi Iran qudbada uu jeediyay saraakiisha ayuu sheegay in kunka askari halkaas loo dabulay ama toddobaadkan lagu qulqulay ay la mid tahay ayuu loo diyaar garoobo in la siiyo jawaab adag ayuu Iran hadii ay isku daydo in ay qaado talaabooyin arxan darro ah waxa uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka mar walba uu daneeyo nabadgelyo isla markaana uu san dagaal door bidayn balse wuxuu sheegay in Iran u muuqato in ay ku jirto diyaar garoobkii ugu dambeeyay ee doonaysa in Mareykanka ku dandaasato waxa uu yiri Mareykanka waxa aan doonaynaa in aan hadhowto aanan oran mana arkin macnaha maana diyaar sanayn wuxuuna sheegay in hadii ay Iran sameeyso ayuu go'aan xun ay tahay ayuu yiri in isla markiiba Mareykanka ku bixiyo jawaab degdeg ah arintan ayaa waxay ku sabab gelisayay xisadda labada dal ee cirka isku shirayso iyadoo magaalada Basra laga soo sheegay weerar ka dhacay taasoo gobolka oo dhan xasrad ka dhigaysa sidoo kalena madaxa guud ee ciidamada qalabka sida dalkaasi Afghan Bergred ee General Hussein Salami oo asoo ah nin hadal cad isla markaana dhawaan la magacaabay ayaa waxa uu markii horeysay dabalka ka qaaday qaabka ay doonayaan hadii dagaal u sii fudud u qarxo inay u kala jabiyaan difaaciyada iyo ciidamada saldhigida faraha badan ku leh Mareykanka gobolka wuxuu yiri waxaan doonayaa inaan idin sheego ayuu yiri Siryar oo ku saabsan ayuu yiri sida aan doonayno inaan u habeyno dagaalka asagoo markaasi tafaasiil dheeraad ah ka bixinay qaabka ay u diyaar garoobeen ayuu wuxuu yiri gantaalaha nada ee taqaaniin ayuu yiri ee laga ladilayay waxa ay noqdeen ayuu yiri kuwa isku dheelitiray awoodda gobolka ee ay ku tooqayeen dalalka kale awooda dhinaca cirka waxaan idin sheegay ayuu yiri gantaalahan oo aan ku soo binay gudaha dalka naga oo dhamaantood ah kuwa ay dalka hooyo lagu soo biyay buu yiri waxa ay yihiin ayuu yiri kuway adag tahay in ay ka hortagaan ayuu yiri ama ay qabtaan ayuu yiri raadarrada iyo waliba gantaalaha difaaciyada ah ee dalalkan reer galbeedka gaar ahaan dalka Mareykanka ku haysto waxa ay sheegay ayuu yiri gantaalaha ayagu waxay burburi doonaan isla markaana ay si dhow u doonaan ayuu yiri xambaarayaasha Mareykanka iyo USS Abraham Lincoln uu ka mid yahay taas weeye ayuu yiri walaaca iyo ilmada ka daaysa Mareykanka si kastaba ha noqotee waxa uu sheegay in ay qaadi karaan wuxuu ugu yeeray dagaal arxadaraa hadii lagu soo biyo ayuu yiri wax ugu yeeray dirqis ama dirqin inta qaar kale ugu dirqiyo dhankood wuxuu yiri tiknoolajiyada dhinaca horumarinta awoodda ee gantaalaha aanu sameeyay gar ahaan kuwan ballistic missiles kale yiraahdo waa kuwa xaqiijiyay ayuu yiri in dalkeena uu noqdo mid laga maago wuxuuna sheegay in akasta oo dalkiisa la isku dayo in lagu soo taago farkasta oo dalkiisa la isku dayo in lagu soo taago ay jarayaan ka hor intaan la soo taagin halka dagaal socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinay dhinaca dunyada caalamka dhane hatana ay ku noqono xaaladii maxamed mursi ciise dacwad ayad allah uu naxristay madaxweynaha hore ee dalka
Jersey Master ayaa waxa ay markaasii lagu baaqay in la saaro guddi heer caalami ah oo markaasii baara xaaladiisa. Hay'adda xuquuqda insaanka ee qaramada midoobay u qaabilsan ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in baaritaan madax bannaan oo nadiifa la qaado isla markaana la ogaado qaabka loola dhaqmay Mr. Mursi iyo sababta isagoo sakraada loo keenay maxkamad horteysa markaana ugu geeriyooday bedelkii u cusbitaal tagleha. Afhayeenka waaxda ama hay'adda u qaabilsan qaramada midoobay ama laanta u qaabilsan qaramada midoobay dhinaca xuquuqda insaanka ee loo yaqaan UN Human Rights Commissioner Nicola Robert Colfley ayaa war qoraal u soo saaray wuxuu waxaa jira walaac xoogan oo isoo taraya oo ku saabsan xaaladda Mr. Mursi iyo xarigiisii oo ku jirto ayuu yiri in uu heli lahaa dawo markaasii ku haboon iyo in uu heli lahaa markaasii ka taxadarid bilaadnimo iyo in sidoo kale la siiyay ayaa la yiri in ay galaangal ku yeeshaan qoyskiisa iyo qareenadiisa si ay u hubiyaan xaaladdiisa ayuu yiri madaxa ama afyeenka hay'adasi wuxuu yiri waxaan rabaa in la ogaado ayuu yiri xaaladda ninkaasi uu ku sugnaa marxuumkaasi uu ku sugnaa isla markaana la baaritaan la qaado adag kaasoo ah mid markaasii ka jawaabaya dhammaan su'aalaha ay qabaan shada arintan daneenas dalalka reer galbeedka oo dhan ayaa badankoodi u muuqda inay ka aamuseen xaaladda isla markaana haba yaraatay ma jiro hal dal oo arrimaha reer galbeedka oo arintaas ka hadlay. Sidoo kale waxaa yaab noqotay in aysan jirin dalalka waaweyn ee carabta oo iyaguna arintaas ka hadlay marka laga reebo dalalkooda. Dalka Turkiga ayaa shalay irto dhan waxa laga tukanayay salaad jinaase ah. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ka qayb galay salaada jinaasada loo tukanayay. Dalka Mareeshiya ayaa noqday dalka kale isaguna soo raacay tukashada salaada jinaasada ee loo qabtay iyo cambaaraynta arintaas lagu qaaday, halka dalalka kalena ay ka gamagabsadeen. Reer galbeedka oo Mareykanku ugu turturoon yahay ayaan soo hadal qaadin geerida ninkaasi. Sidoo kalena waxaa ka hadlay ururka Al-Anha la yiraahdo dalkaasi dabcan Tunisia oo ku tilmaamay in geerida Mursi ay ahayd mid fajac gelisay caalamka, isla markaana boog xun ku noqotay ayay yiraahdeen. Waxay ugu yeedheen ururka Al-Anha baarti la yiraahdo waxay ugu yeedheen dadka carbeed ayagoo sheegay in ay doorbidayaan in ay tano ay ugu yaraan u noqoto ayay yiraahdeen wax u tara kuwa kale ee u xidhan ayay yiraahdeen arrimaha siyaasadeed ee dalka Masar oo ay sheegeen in la soo daayo si aysan u mudan noloshan oo kale ama geeri noocan oo kale. Ururka Ikhwaan Muslimiin ee dalka Jordan xubnihiisa qaarkood ay ku sugan yihiin ama yacni ka tirsan dalkaasi Jordan maadaama Ikhwaan Muslimiin dhowr dalal uu ka jiray ayaa waxa ay ugu yeedheen in mas-uuliyadda dilka Maxamed Mursi ay qaadi doono ayay yiraahdeen. Ninka ay ku tilmaameen cangaga aabaha iyo gudoomiyaha ayay yiraahdeen afgembi, waxayna sheegeen inay taasi tahay ay yiraahdeen dembi weyn oo ay geysteen. Waxay ugu yeedheen fidna wadayaasha afgembi ku daahay hogaamiyaasha afgembiga dhiigu ku daatay ee Masar ayay yiraahdeen. Haddaba dabaasha qiimaha leh waxaa isweydiin mudan dadkii iyo dalkii reer Masar arintiisa ma ka hadleen. Sidoo kale warbaahinta dalka Masar arrinta ma ka hadlash. Haddaba waxaan oo karnaa dalka Masar geeridii Maxamed Muuse lagama dareemin, inagu kama hadlano wixii qalbiga ku jira, waxaan ka hadlanaa wixii ficil ah. Isla markaana waxaa lagu sameeyey in aad loo koobay ama loo qariyey marka laga reebo TV-ga oo sheegay in Maxamed Mursi oo ahaa gudoomiyihii ururka argagixisada baa leeyahay Ikhwaan Muslimiin uu geeriyooday. Haddana waxaa jira wargeysyo ka soo baxa dalkaasi oo ay gacanta ku hayso dowladda Cabdi Fatax Al-Sisi. Wargeysyada oo dhan dhammaantood waxa ay ku qoreen geerida Maxamed Mursi bogaggooda fogfog ama boga afraad ama boga shanaad ama boga lixaad ayay ku qoreen, gaar ahaan bogagga lagu qoro dadka dambiilayaasha markay jeelasha ku dhex dhintaan ayaa lagu qoray. Waxaana jirtay in markaasi aysan jirin hal wargeys. Marka laga reebo hal wargeys oo leeyahay Al-Masri Al-Yawm ayaa la sheegay inuu bogiisa koowaad ku qoray. Dhammaan wargeysyada kale oo dhan waxaa la sheegay in bogagga hoose ay ku qoreen. Isla markaana waxa ay dhammaantood aysan isticmaalin hal eray, aysan isticmaalin madaxweyne hore inuu ahaa, maba soo hadal qaadin. Magaciisa koowaad iyo kiisa labaad ayay qoreen Maxamed Mursi kaliya kaga baxeen, ayagoo sheegay markaasi in uu ahaa ninkaasi nin markaasi ahaa ur argixisa gacansaar la lahaa. Wargeyska la yiraahdo Al-Ahram waxa uu qoray bogisa afraad ayuu ku qoray, markaana wuxuu ciwaanka marka bog afraad soo rogo uu ka dhigay dhimashadii Maxamed Mursi intii uu ku jiray dhageysigii maxkamadiisa ama kiiskii dhageysigii maxkamadiisa. Wargeyska la yiraahdo Al-Akhbaar asaguna waxa uu saasoo kale ayuu qoray baragraaf yar oo kooban ama qoraal yar oo kooban ayuu ka sameeyey wuxuuna yahay Maxamed Mursi iyo dhimashadiisii intii maxkamadda ku dhex jiray. Wargeyska la yiraahdo Al-Jamhuuriya asaguna baragraafkiisa afraad bogisa afraad ayuu wuxuu ku qoray qoraal yar oo kooban, isla markaana qaybta ugu hooseysay boga saddexaad ayuu wuxuu ku qoray qoraal yar aad u kooban oo sheegay Maxamed Mursi oo 67 jir ayaa dhintay. Wargeysyada kale oo dhanna wax noocaas ayuu wax ka sii liita ayay qoreen. Runtiina waxaa sidoo kale la sheegay in aaskiisii aad iyo aad loo dedejiyey, isla markaana lagu aasay
lugu asay markaasi meel aysan dad badan ogeyn oo dhowr askar ah ayaa ka qayb galay askiisa hatta laba hubo in lagu tukaday marka laga reebo caalamka oo dhan in laga soo tukaday xabsiga waxaa lagu soo dhaqay meedkiisa Tora Tora prison la yiraahdo ayaa lagu soo dhaqay runtii waxyaalahaas waxyaalaha ka badan adduunka ka dhacaya iyo cadaaladarrada waaweyn ee dunida ka jirtay ee tan iyo intaas arki doono waxaan idin leenahay hadii la haydmo jimcaha falanqaynta caalamka islaamiga dhibaatooyinkan iyo waxa ka daran iyo waxyaalaha waaweyn oo kale iyo xogaha kale aan idin hayno amaan Allah.